انت ان قدر ساسان كوغو شيغ انيغي و سو بلابان كو دحاي ماركا سلفان اي صوفي لما ربا سومان واسيدي هدي عيدمدي سوماليا كليه الجالسيات معني سوردا اد برا بلشده كا اركيسان او ما اركيسه ماركي جودرياشا بنانكا لو سو دغاي ليري ادينكو صوفيال باتين marka dalkan yaa la raba ciidankii Soomaaliya marka la soo eriyaayo suufiyaal baatihiin la idin ma raba leeyay ma aragta aqeedada askarta kuliyada jaalisiyad maanta la soo eriyay ee qaranka Soomaaliyeed farmaajo u dhisay waxa la yiraahdo inkuu suufiyaal baatihiin la idin ma raba ba joodariyasha loo soo eriyay marka maxaa haaj ingiriis fiiri wuxuu ku leeyahay walaalayaalo magaciini magacoodu waa in loogu yeeraa way hay ma idinka marna dhahay qawaarij halala dagaalamo ah loogu ma yeeri karo shabab al shabab haddii ugu yeerto waa lagu xiraay xamar al shabab waa diide qawaarij la dhig karaa yaa leed wax kale lama dhig karo haddana isla adiga yaa leed macni waa in loogu yeeraa magacooda arga gixisa loogu ma yeeri karaa leedahay marka walaalayaal sidii caana karuur oo kale ma idinka rogrogay marka mana gadgadinaysan anagu macni dhaama miyaanahay wajiyadeena dhaama miya ku dhigan ma eedayaasheena eedooyinkeena laga dhalay dhafoorkeena ma ku dhigan dhaadhaan kuma dhigna waxbaan fahmaynaa bini aadam baana marka waxa fahamteen waanu fahmaynaa intaasi waxaan u malaynayaa in la fahmay waxaan u gudbaynaa Bashir Gobe oo isagu ah macnihii general dadka ugu darajada sare ee Soomaaliya maanta nool ah kamidka waxa loo dhaariyay maanta xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed shalay ayaa la doortay wasiir dawladu aha wuxuu u dhashay xar aabihi hooyadiisu waa hawi waana ninkii maxamed xuseen rooble oo la rabay taliyaha sirdoonka inuu ka dhiga dagaalkii u dhaxay isaga iyo maxamed abdullahi farmaajo faad yasiin markii meesha laga tuqaantuqeyay way booska uu ku fariistay iskale marka Qadiije Maxamed Diiriye isagu waa damul jadiid Qadiije Maxamed Diiriye waa la boobsiyay iyada kaliya lama boobsiinine wiilkeedana waa laga dabageeyay hadda marka waad ogtahay sababta Qadiije loo dilay iyo wiilkeeda sababta looga dabageeyay oo loo dilay Allah wax dilay maxaa yeelay Qadiije haday dhimatay wiilka ayaa kursiga la dhiilahaa macni maadaama hooyadii ay dhimatay dawladdiina ay taagan tahay wiilka lagu sharfaa la dhigi lahaa hadda ma fahmaysaa laakiin haddii la waayo abwaankii muxuu yiri sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran maxayse ka nuugtaa maxayse ku nuugtaa wey sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran jaamac kadii uu ahaa ilaa ayaa u naxariistay suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso iska saydhi maaho ku doonsaa ana idhiye sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane sumcaddaada kii burinaye cudur samaynaya waa inaad sugtiyo laaxinkiyo suruqda diidaaye hadhow midaan lagaa siisanayn hawsi diidiine wixii sababaye waa inaad tilmaan sugaan ku sheegtaa su-aashana jawaabteeda waa inaad sifmaysaaye sawd iyo seedda saasaanta latiyo amase saablaydu siday kala yihiin waa inaad sahal ku dhaaftaaye ilaahay sujuudiisa waa inaadan sii dayne waynu magaca soomaalihii kula sareeyaaye dadkani waa sokeeye haddii aad saw saw garan weydo waa inaad iskaba saamaxdaaye aad u samirtaaye u dharya gabay wuxuu yiri sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaranba Qadiije haddii la waayey waxay dhashana la waayo dhacalka kursiga ayaa qaadanaya haddaba macallinka lugeeya aadan ingiriis baa wax sheegay aad indhihii rabtaan afow shaq inahaasi ku jooji era ma gilgilatay muuse yaabay kaayin kaga qaylisiiyey ugu dambayntii waxay yiraahdeen maalinta khamiista xasaanada laga qaadaya xildhibaanada isaaqa ka qaadaya su-aal ma isaaqa doortay mise waxaa doortay
reer boorama oo samaroon ah su'aashaas iyada ah waxay ku maqan tahay maamulka muuse biixi cabdi adna oo iyaduna ah markayse macnaheey xaaskii raysal wasaari hore ee soomaaliya allah u naxariistay ahaana madaxweynihii soomaaliland burburkan markay macnaheey dib loo aasaasay soomaaliland goonistaag ay ku dhawaaqday waxay tiri reer booramow yaysan yuusan idin waalin nin waalan wiilkaa waalan abiib bay ula jeedaa xildhibaan dhan bay leedahay waa nin waalan wiilkaa waalan yuusan idin waalin haye maxaa rabtaa yaa waxay tiri boorama sagaashan iyo kowdii ka hor ma dhismin laakiin sagaashan iyo kowdii kadibay dhisantay marka yaan la idinkaga darin yaan la idinka burburinin sanka yaynan idinka jabinin iswaalwaalka joojiya haddii kale edab baa la idin yeelayaa macnuhu sidaasaa loo fahmi karaa marka abiibna xaaladiisu waa sidaasi waayah igu sawirtii oo sii socota saalax oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya u dhashay isaaq marna dirta ka faana marna dir baa nahay yidhaahda waxna ku qaata magaca direed ayaa isaguna si uu dadka u marin habaabiyo wuxuu isgeeyey markayse macnihii tacsidii buugga sheekh macnihii cusmaan xidig sheekhii weynaa ee soomaaliyeed muxuu sidaa u sameeyey macnihii xasan sheekh maxamuud maadaama warqadaydii uu qoray abgaal ahaan tacsidii haddaan imaaday ha layga tiiriyahe shaqallada waayahay shariif xasan sheekh aadan isagana tacsidii wuxuu isgeeyey maanta buuggii tacsida sheekh cusmaan xidig ilaahay baan idinku dhaarinaya shariif xasan maa diin yaqaana shariif xasan miyaa macnihi sheekh ixtiraama shariif xasan shilin uu yaqaanaa dadkuu shalambaystaa laakiin qof walba waxaa weeye igu sawir weeye maqaayadaydi ha ii shidnaato ilaahay dartiisii uma samaynayaan waa daalimiin la kordhabay la hoos dhabay la shiday la goday la miday weeye oo hadhahadha xaaladoodu ay tahay inahaasi markay joogto walaalayaal firdhiye ayaanu geli doonnaa iyo warka sirdoon ee maarkaysa inoo qarsoon balse laakiin ceelasha biyaha waa lagu kala baxay salaan iyo kala tagay inta aan firdhiye u gelin waxbaan dhammaystirayaa biidnillaahi baari walaal soomaaliyeed oo ka mid a dhegaystayaasha iyo daawadayaasha jaamicaddan s m c ee maarkaysa dadku ay ku taxan yihiin oo weerarka badanna lagu yahay ayaana la soo xidhiidhay cod buu noo soo diray wuxuu yidhi walaalow haddii cadaalad aad tahay oo runsheeg aad tahay sadiiq aad tahay codkayga ii sii daah haddii codkayga aad sii dayn weydidna ma tihid qof cadaaladda maarkayse macnihii uu sheeganayo ku dhaqma walaalkaasi maadaama sidaasi uu igu leeyahay waxaan go'aan ku gaadhay codkiisa inaan sii daayo waa daqiiqad marka aanu dhegaysanno walaalka qiimaha iyo qaayaa leh ee maarkayse macnihii yidhi codkayga ii sii daah haddii kale cadaalad ummadda uma sinna warbaahintan muxuu leeyahy walaalkaasi soo dhow walaal assalaamu calaykum aad allah ku salaamay maxaraana codkan gudbisid sida u gudbisid codad kale barnaamijkaadan waxaa warmurtiyadu ah siyaasadaha isdiidan ee sala sabeynaya aniga waxaa laga yaaba inaan siyaasad ku diidanahay ama siyaasad ku ogol si cadaaladan cod ku gudbisidaan qaarba codkana wuxuu ku saabsan yahay warbixinaa gudbisay oo aan dhegeystay oo aan la yaabay oo aan leedahay muxuu ahaa madaxweynaha xasan sheekh ayaa zahrayn meyer ay u qabaa waana naa kartay afgaala wax cajiib horta waana marka hore ku dhegeysan jiro ma waxaa dhihi jirtay sirdo maa qabaa waxaa jiri nin naagtii madaxweynaha oo banaanka taalo oo la yaqaano nin garan waaye wanuu wixii waaba khayaali qof khayaali ka sheekeynaya weligaa ma dhegeysatay zahrayndheera lahaa laba jeerba waa qalabay marna waxaa ku tilmaamtay inay arta afgaal tahay marna waxaa ku tilmaamtay inay bahayeyn tahay bahayeyn maana horta waa bahyar qabiilkeedan waa naad daawuuda oo isaaq daawuuda oo xalfay cumra marka sirdoonka hadrudaas kuu soo sheegi waayeen wixii kalena dee annagu allahu aclam naagta curudda oo xasan sheekh oo bahweyntu ahna waa naag haaran wax islaah horteeda duble ay tahay marka dee codkiiyaa gudbi haddaa gudbin weysidna kulley dee meeshaa looma sinno
وان وقف تعرنت عيدا مالك غير كان عاهم بيستي وين يكون لما خيالي نقاط مالك زير الدوم كاغا زير الدوم قولها جوغا معنا ممولينا يا سيرا نوشك تي لكن عرنتها وعرن عجيب لا ونوشك تي نزهرين دي رأيتها ناك داويدة أو ناك هرتي أبقى لها خديكتي مالكواكا وايه اما انا ذا سيعيو نقرر ولا الكاسي هدي لو سمي عودك يقال سيدا يجري انا وحقلت نيبو نوشاقي أنا أقول لك أن هاي عدالة دي واكا أرتعطك وكوسي ديني بني آدم بان هاي وحوا قلد كرنا ومارك يسوي قف كرنا بس لكن ولالك يو أدوه هذا معني أنك أد إسكدي جيسيد إنا معني وحنا جا أكتهي إنا قلدنا هاي أد إسكدي جيسيد معني نين رير كلا صعدة هذان كصحنو سير إن دير مركلان كلاي هاي وحاتري وقبر ساق داود وأبقاله وحلفوي عمرأة وحان كلاهي هاي مدحويناه صومالي حاس كيسي سارة انضير ماهن أبهيد داود ماهن هذا يوحكاق لديهين قدالنا أقول نقو وحان الرجيني معني وحاد اسكرني قيسا إن هاد ماركيسي معني مقال جوكت هاي وطلق عاد مقال هذا اللي بس لكن إنا حمر تهريب كسو قشي وقوففك عصور نحمرتي أيان هادا قرتي قبل ناسي سارة إندير للي مروضة شرفت لي مدحوينات جمهورية حسن شيخ محمود ولالو وحرتي أبقال أبهيد وورسنقلي قبل ناسي أبهيد وحوق قرصدي ناق داود أه ومعنيه حلفوي أه وحاندي لها ناق داود وقرصدي حلفوي ده أشيغ يسيدو قرصدي أبهيد نكالي قيدو كدلي أبهيد سارة إندير أبهيد معنيه سارة إندير هو يديد وضيقو كلي قيدو كردلي ونقير يودي يدو ير وحاسوك حيستي ابتياشي ده هو يديد مركي ماركي سي أبهيد معنيه أما هايس فرانو أما هكبنتو معنيه أي كلا أهادين هو يدي وحي قرستي نين داود أه المد داود بيد الشيء مرك هذا ما فهم إيسا ولا لهد أيام مرك داود وحن أم لين يا مرك ولا له يذا كوه يذاها أي لصو كرتي أيات كو قل ديسا قبضان وورسنجلي أبجل طليها إذا ما ذحوق الصوماليات إبراهيم شيخ محدين بي قرابة لو يهين مروا سارة إندير أرطا يسا كاهو سبيحين وعن ربا قضب كان إنان سحبضت فربضان وحتى أبقال شاقانية أي سكا قصنتهي سارة إندير وداود سارة إندير وارتي أبقال سارة إندير وصاص إرولي أنا هدكو شاقاي هو يديد أما أبتياشيد أي أبقال وعبودان وداود ووليب ماركي سمعنه يوسف داود او عراله او حلفوي عمره ايادنا واهرتي ابقال وورسنقلي ورور كان معدي هاي مسا معدا هدي ادوني سي الدليل كلنا ماركي سي انقلنا سور راتسو سارة ان ديرنا ماركي اي قرستي حسن شيخ محمود كما باللابنين وحيكو باللابتينين كلي او اي الما قد شي حسن مركز كدبو قرصدي مدحوينيهنا شرفت لأي جمهورية صماليا حسن الشيخ محمود قبل ديدو واتي ايان دوي لغو اروسا اي مدحتو يدا وحسن الشيخ محمود معووست او صوحي راناي اروسكي جهان حسن الشيخ محمود ايادا درت ايادا اللو باجي قده هدان اسي قلو وحبدان بان اوغحي لكن هالكاسي مصير نافيو جهان او الربي مدحتو يدا ان اروس اللو قلدقو صوبت الدب اللو قلدقاي وكو شيء كرا قبلنا